السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوى أردي هاجا أكاديمي أنا وأبو برتين عشر هذا سابتي في سجسكا. أوكي مركبان كلها شترني أنا إكسام بلدي نوغا هاري بوغ فورك حساب طوال دوميني لكن إكسام بلس يار أو واحد جري لغا بوذي سي أم لغا بوذي مركا إكسام بلس أندي بوسو علني. أوكي إكسام بلس حاك إكسام بلس حاك ميدا 2.10 يا كم ميدا سيغان عن سبين مركا وحالي من إفساد وان هدي لميدا 3 بلس 3 بلس 2 اي زيتون اي لميتا 5 بلس 3 اي بترمي حق امينه سيدوان ولو قيبي زيتون لو اسكو قيب واي معنا مركا وحا لنا زيدوان ولو قيبي زيتون وحا اي لميتا هاي زيدوان سو قادو وبرا او 3 بلس 2 اي دي 5 اي ولو قيبي هي 5 بلس 3 اي اي او قيب نيسا هلكاسو كان ممكن مره واحد سمعيا كون جوجيتكا يا لو هوسيه كون جوجيتكا سي لو دفتا هوسيه كون جوجيتكا يا لو دفتا اوكي سي ستاندرد فور وان اكتو جوابتا marka waxa sameeyna meesha waxa leenahay sida horta u soo qaada hal mar 3 plus 2 i oo loo qaybiyay 5 plus 3 i marka lagu dhuftey ayaan leenahay afar meeshan waa 3 i alhamdulillah kadi waxa sameeyneysa marka kan waa minus 5 minus 3 i intana waxay noqonaysaa 5 minus 3 i okay laba daraf saas ugu dhufanaysa kor iyo hoosba toban baadhan waxa ku dhufanaysaa 5 minus 3i ya ku dhufanaysa okay kadib maxaa sameynaysa marka waxaa sameynaysa sareeya isku dhufa 3 iyo 5 isku dhufa maxay noqonaysaa waxay noqonaysaa 15 isla 3 hadana waxaa ku dhufataa minus 3i waxay noqonaysaa minus 9i ay ku noqoto 2 daqada hadana 2i 5 hadaa ku dhufato waa plus 10i 2i iyo minus 3i hadaa isku dhufato waa minus 6i square okay taasay noqonaysaa all over tan laakiin waxaan isticmaalaynaa qaabkii fudud ee isticmaala sababtoo ah waa a plus b a minus b 5 plus 3 iyo 5 minus 3 tan waxay noqonaysaa marka iska fududa 5 square iyo waxay noqonaysaa minus 3 i square ay ku noqonaysaa okay meeshaan iska ilaali marka 15 kaasi si ugu soo qaad laakiin waxaan sameeyaa labadan waa laba imaginary soo maahan i wata labada minus 9 iyo kan waa kala go'aya minus 9 iyo kan haday kala go'aan maxaa ku soo baxay marka plus i ayaa soo baxay sababtoo ah 10 iyo 9 daa ka jirto waa 1 1 كي اي داك اي بوكر سي مكاي نوغاني سا بلاس اي اوكي ماينس سيجيس اي سكوير مخا بدلي سا ماينس 1 اكو بدلي دمانو لو قيب كان دا سكوير غرد والو اتن يشن ماينس كان دا سكوير غرد وا 9 اي سكوير اي كو نوغاني سا اوكي ان سي سو انولي هل كان مكي كو مرد وحا سمينيسا ماركا ان 10 يشن اسكا سو قادو بلاس اي سو قادو كان وحو نوغاني ماركا بلاس سيجيس اسكا الهالي بلاس سيجيس اي كو نوغاني kana wuxuu noqonayaa 20 iyo 5 haye minus 9 i square maxaa ku bedelay minus 1 okay 6dan iyo 15 kan waa laba riyal isku dar waxay noqonaysaa waxay noqonaysaa 20 kuma iyo 21 plus i oo loo qaybiyay kana wuxuu noqonayaa iska ilaa 20 iyo 5 oo lagu daray 9 ay noqonaysaa oo lagu daray 9 ay noqonaysaa okay kadib maxaa dhici doona marka sii soco wax yar okay hadda sii wada maxay noqonaysaa marka meesha waxaa kaga soo baxayda marka 21 labadan daa isku darta waa 34 sama waa la kala siiyaa mid walba gooniisa u siinaysaa plus 1 over ayaa dhahaysa 34 aydan inta ka raasiinaysa waa kaasa aydan gooni laba isku darsiin laba 34 hooseeyo 21 hooseeyo waxa noqonaysa 34 aydan waxa hooseeyo noqonaysa 34 oo fa 34 aad dhigi karta laakiin waxa fiican inaad tiraahdo 1 ayd hor galeedii aad soo qaadato inta aad dhigato oo aad tiraahdo 1 over 34 ay aad tiraahdo saas ku fiican waa 34 meesha aan afoon waa 34 waa 34 marka sidaas ay ku noqonaysaa halkaas ayaan uga jawaabnay example ki ahaa 2.10 assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh